Espérate. Live Facebook Manggarai. Facebook Live Manggarai. Salaamu calaykum daawadayaal, Ramadaan Kariim, meel walba aad joogtaan. Waa maalin arbaco ah, dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, bartani Facebook online-ka ku ah ee hadda toos ay u jirta. Ilaahay Ramadaantii fadligahayna siiyo insha allahu tacaala. Daawadayaal, arrinta ugu weyn ee toddobaadkani jirtaay ama maalmahan dhacday waxaa ka mid a shuban biyoodkan ka dilaacay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, iyo mas-uuliyaddii ay lahayd wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo noqotay halbacad lagu lisay kadib markii Saleebaan xagla toosiye uu ka dhammaan waayey gobollada Bariga oo uu mar walba halkaasi naasnuujiyo oo uu yacni wax walba uu halkaasi kula jiro. Saleebaan xagla toosiye waxay la tahay inuu ka xun yahay shacabka Soomaaliland oo uu doonayo in uu dabar gooyo. Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka shubanbiyoodka shacabka magaaladaasi Burco ee Togdheer. Waxaa la yaab leh in shubanbiyoodkii lagu dhex beeray jeelka weyn ama xabsiga dhexe ee magaalada Burco waxa geeyey baan garan waayaano. Malaba maxaabiista ma ku talagalba maxay ka tahay, maxaase madaxweynuhu maanta uu cafiska muxuu madaxweynuhu yacni cafiska maanta ugu fidiyey maxaabiistan gobolkaasi Togdheer? Aniga waxay ila tahay waa arrin ay fari ku gudan tahay, waa arrin aad u weyn oo loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo. Shacabku waa inay kasoo horjeestaan Saleebaan xagla toosiye ku-xigeenkiisa wax mataraha ah Xasan Daahir Dhimbiil, oo isna shaqadiisa garan la meel ay ku tiirsan tahay iyo meel ay u socoto. Xasan Daahir Dhimbiil waxaan leeyahay waraadu waxaa tahay mas-uul shacab reer awdala. Saleebaan kama awood badna, nin wasiiraa tahay, war waa bir Ramadaan, awooddaada muuji ismuuji. Saleebaan shacabka Soomaaliland gobollada galbeedka arrin iyo naf midna uma hayo. Waa nin ku mashquulsan sidii uu gobolkiisa sool u horumarin lahaa, meel u gaarsiin lahaa, maadaama uu ahaaday nin jabhada oo Soomaaliland markii horeba dagaal kula jiray. Waana Ramadaan in arrimaha ka hadalna maynan hayn. Arrinta kale jirta waxa weeyaan magaaladii Boorama ee xarunta gobolka Togdheer, waa ku xumahay magaaladii Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Maalmahan waxaa ka jirtay isdaba warwareeg xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maidhane. Kulli xildhibaanadu waxay maayarka ku haystaan oo ay ku eedeynayaan cashuurta dadka uu ka guraayo muxuu xuquuq qaban waayey. Ilaa maanta hadaa magaalada Buuro muddada saddexda sano ee uu maayor ku joogo, haba yaraatee wax la odhan karo horumar la taaban karo soo kordhay. Tusaale ahaan, hadday wada tahay, hadday wax muhiim oo kaabayaasha bulshada ay tahay. Marka xildhibaanadu kolley gar bay ku rarinayaan bay la tahay, oo ay ku eersanayaan maayorka ayla mahande yani ku talagal iyo cadaawad iyo xumaan layo hayaan. Maadaama xildhibaanadu ay wakiil ka yihiin shacabka Buurama, waxa muhiima inay mar walba ay shacabkooga wixii loo qaban lahaa ka fikiraan. Maayorkan ay kula taliyaan inuu wax qabto ama uu dee shacabkan dee xilka uu hayo isaga tago. Insha allahu tacaala daawadayaal, Ilaahay waddankan haynoo hagaajiyo. Xanuunka shubanbiyoodka ee gobolkaasi Togdheer ka dilaacay, in Ilaahay ka dulqaado shacabka gobolkaasi. Wallaahi ayaa aada baan uga murugooday markii xanuunkaasi uu dhex galay xabsiga dhexe ee gobolkaasi uu sii dhex galay shacabkii. Xanuunkan koleeraha kahortag buu baahan yahay, uma baahnaa
uma baahna in lagu daawado. Warbu hodle weynu ogeyn sidii loogu gurmaday markii uu ka dilaacay shambiyoodku, maxaase tog dheer ama burco loogu gurman laayay maanta. Shacabka Soomaaliland ee gobolkaas tog dheer kasoo jeeda gacmaha isqabsadaan, hakacaan, hurdada haka toosaan. War dadkiinii baa dhimanaya, war ummadiiniiba ahldoorkiinii bay haysaa, war hurdada ha laga kaco. Xanuunka shambiyoodka aynu ka hortagno, oo aynu wixii aynu kaga hortagi lahayn aynu filinkaga qabanno. Gabagabadii waxaan idin leeyahay ilaahay fadliga ay rabadaantahayna siiyo, insha allahu tacaala khayrka rabadaanta ilaahayna siiyo dhammaanteenba. Waxaana shacabka ugu baaqayaa iyo madaxweynaha Soomaaliland iyo ku-xigeenkiisaba inay la xisaabtamaan saleeban xakla toosiya iyo ku-xigeenkiisa Xasan Daahir Dhimbiil. Insha allahu tacaala farintaas aan idin soo dirayay. Ilaahay haynaga dulqaado xanuunka shambiyoodka. Ramadaan kariim, aad baad mahadsantihiin.